boqolaal qoys oo ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan xaafadda Kuushan, gaar ahaan laanta ku Timba, ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in wasaaradda gargaarka ay basu ku sameysay gargaar loogu talagalay qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan xaafadda Kuushan. Waxa ay sheegeen in wasaaradda gargaarka, gaar ahaan iskuduwaha wasaaradda, ay si cadaaladda ugu shaqeysay islamarkaana aysan jirin wararkaas ay baahiyeen dad aan ka mid ahayn barakacyaasha ku dhaqan xaafadda Kuushan. Waa sida hadalka u dhigeen isku soo bax kooban oo ay ku taageerayeen iskuduwaha wasaaradda gargaarka Marwaxaawe Axmed Maxamed Rijaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka ayay ku dhigeen kaam ku Timbo oo ka mid ah kaamka barakacyaasha ee ugu weyn xaafadda Kuushan ee magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegeen in ku dhawaa 10 sano ay deganaayeen xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala xaafadda Kuushan ee magaalada Beledweyne, islamarkaana wax kasta oo gargaar ah oo soo mara iskuduwaha wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleed Kirishabeelle ee gobolka Hiiraan Marwaxaawe Axmed Maxamed ay si toos ah ugu keeni jirtay islamarkaana aysan jirin wax shuruud ah oo ay ku xirta. Kaamkan waxa weeye kaamka ku Timbo, gabadha la yiraahdo Xawa Raaxo in badan ayay anaga nala socotay, waa la socotay kaamkan inuu yahay kaamkii ugu horeeyay ee kaamanka ugu weynaa. Intaana waxbay noo qaban jirtay, wax laala waxayna weydiisay oo ay naga qaadeen ma jirto, wax laala wixii gacanteeda soo galay nala siiyo, si cadaalad ayaa nala siiya. Maxay dhinay wax qaybana ma qabno, cid nagu faragelisana ma leh. Waxa laga sheegayaana waa been, waanu ka raali gelinaynaa arrinta iyada ee aflagaadada ee lagu sameeyey raaliha naga noqoto. Imikana waxaa noo baahanahay inay halkeedii ka sii wado oo wixii hay-adihii iyada iyo wixii kaleba si fiican maxaydina kaamkayaga si cadaalada loo fiiriyo ayaanu ka codsanaynaa hay-adaha sharafta leh. Kaamkan in badan bay Xawa Raaxo wax u qabanaysay, in badan bay kaamka ku Timbo u weyn waa inuu Kuushan u weyn waayeen, wax badan ay noo qabatay, weligayna ma arkin wixii la kala goosanaydeen indhahayga ma saaran. Hadda waxaan codsanaynaa inay si fiican ay u sii wado si laba laabto beentay ka sheegtana ay dadku ka sheegana waan ka raali gelinaynaa. Kaamkan kaamki ugu horreeyay ama ku Timbo ama Kuushan waaye, wax lala kala goosanaana ma arag, wax dadaba taaganna ma arag. Ma wax kala goos ma arkinani, toosan qaatay anigu lacag noo qoday, haddana dharka ilmaha ugu ballan qaaday ilmaha sajada qaar allaasi kor allah ka dhigo xaaraa ilmaha rajooyinka dharkaas oo u ballan qaaday. Waxa waaye haddaan nahay annaga kaamley mise ku Timba haddaan nahay dad qaxooti ah oo meelo kala duwan ka yimidaan nahay, dad waxaan nahay hadduu la kuuraa ilaahaygii abuurtay iyo hadduu la kuuraa intii islaam oo gargaar waddo u baahan. Waxaan hadduu la kuuraa marka meeshaan ka sheegayaa Xawa Raaxo, horta marka hore waa ku salaamay kheyr allaha ku siiyo, wax badan aad nala shaqaysay Xawa Raaxo, waxay nala shaqaynaysay muddo 10 sano ka badan. Inta Xawa Raaxo ay noo imaanaysay weligay iyo adduunkay walaxay nala kala qaybsatay iska dhaafi, xitaa iyadoo qof halay qora dhihina ma arkin. Halkaar oo hadduu la kuuraa qof masaakiina loo qoray oo ilmahaas u joogaan hadda meeshaas u joogaanna qof ha weyst ma aha. Kaamkan waa kaam ku Timbo, maxaan deganahay aniga 4 sano camal, Xawa Raaxo waa noo maatay, waxay wado waagaana siisaa kala goos ma arkin. Waka hadda ma codsanaynaa inay wax macnaa loo kaalmo in noonsi dadka yaan been laga sheegin, ummadda yaan la been abuurin, ummadda dadka shacabka masaakiinta u dadaalayaan dadka la nacsiin, waxaas sheegana waxba kama jiraan, waa been abuur wasiir Xawa Raaxo. Qofka kaliya cadaalada dadkan u sameeyay waaye Xawa Raaxo, waxaan kuleeyahay horu soco yaan lagu Nabi Maxamed Cali Salaatu Wasalaam aba waayay waayay aad alcaynaad ugu adoo qof bilaa aadana in lagu caayo waa iska cad, waa banaanka iska taala, waxaas lagu yiriin waxba kama jiraan, waa aflagaada, waana ka raali gelinayna raalli ahaw kun iyo kow jo raalli ahaw kaamley maaha, waa qof shaqsiya hala weydiiyo kaamka kale xitaa ku Timbana waa baryo dhan kaamka ugu weyn, waa la ogyahay dadka dhan mar qaatay isaga. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.